السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونكي حيل قنت داها غيس عبد الله كاري مقاتيك النول عقل كيسكو ما تليسو وان دي سوال لابطي وحان فايز ان لايف توس ان كاقا هاي نكا بيشكا ان وحان دي هيا وربحنا كلا دوان وحان كاعد سنة يانا شير قريسيد ميل والبقريسيد يوتيوب كان سور راعدين حيل قنت دي ميديا واسيدا وفيسبوك واسيدا بيشكا وقران يهي واسكو مقع سور راع سي او ركيغا ادو هشين ميل والبان او هشين wararkan idin haya saaka waxay kala yihiin gobolka gedo amxaaradii ugu badneed ama etiopiyaankii ugu badnaa ciidankii ugu badnaa oo soo buux dhaafshay en warar xogaal ayo oo hadda helay ayaa waxay ii sheegayaan etiopiya ciidankii etiopiya inay soo dhaafayso luuq oo ay u soo socoto dhankan en buurtan la yiraahdo buurtii la dhihi jiray en oo luuq looga soo daadagi jiray markii soomaaliya xaggeeda laga yimid ukur miyaa la dhihi karin ukur oo wabigan shabe wabigan ee tubada hoose markii la dhaafo luuq la dhaafo buurti dheerada baabuurta kasoo degi jirtay wada la yiraahdo subhanallah iyo buurtan ukur la yiraahdo labadaas laga soo degaa haas waa saxana inay soo dhaafeen oo buurta soo koreen oo u soo socdaan dhanka waajid iyo ceel meeshi magaaladii oo xuduudka la leh magaaladii isheeg luuq markii laga baxo oo buurta ukur la maro oo biyaha farta mari jireen biyaha naturalka oo buuraha ka yimaada inay saaka soo maraayeen oo soo dhaafeen aan warku haya ay soo galeen gobolka Bakool en waxaan kala rahayaa inay soo buux dhaasheen dhankan gedo soo galayaan dhankan maaragtay isheeg been Bakool ay haddeertan en bay ay soo gaarin laakiin Bakool ay ku wada yagihiin dhankan ay ka soo gareen Jarato meesha liira ay soo dhaafeen dhankan ay ka soo galeen gedo ayaan hayaa amar ay ku socdaan iyo amar ay ku yimaadaan Ethiopia idin ma cadeyn karo waa niman maaragtay sida aan wada ognaaba heshiis hore ku socda waraaq hore saxiixneedna ku socda muddo dheer ayaan lifekeyga waxaan kugu sheegayay muddo dheer ayaan kugu soo celcelinayay aakhirka u dambeeya maxamed cabdullaahi farmaajo inuu u xubsiiman doono hogaamiye kooxeed saldhigna uu ka dhogan doono gada iyo baydhabo isaga iyo lafta garen ayaa arintaas si kalsooni buuxda ugu wada sheekaystay waxayna iska dhaadhiciyeen shacabka halkaas ku nool inay afduubi karaan kana jamhadeyn karaan intay rabaan en sidaan wada ognahay waxay weyn gobolka en koonfur galbeed la isku yiraahdo waxaa u dhashay rag aqoon yahana oo tiro badan oo wasiir hadda awood lara loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta wasiirka gaashaandhigga gudoomiyaha baarlamaanka ninkii balaaga ahaa ninkii aadan sareen soo raahaa raggii isbeddel doon erga isbeddel doon la yiraahdo markii keenay raxan weyn ahaayeen oo xasan sheekh maxamuud ku yimid u malayn maayo lafta gareen inuu af duubi karo en u malayn maayo lafta galeen inuu ku guuleysan karo inuu koonfur galbeed uu awood u sheegto etiopiyaan uu ku xukumo etiopiya maanta maahan markii aada soomaaliya aada ugu caga jugleyn laheed etiopiya waa burburtay they are destroyed waa baabi'een eberay noqdeen dagaalay galeen qabiilay u kala jeexmeen soomaaliya hadda ka daran yihiin and secondly wuxuu aada ku hingoobaysaa aada ku ceeboobaysaa lafta gareen Ethiopia connectingkeeda ugu weyn Soomaalida deegaanka Soomaalida Ethiopia weyn waana niman ogaadeena Raysal Wasaarahuna waa nin ogaadeena connectionkaaga halkaas uu ka baaba'ayaa Abiy Ahmed connectionkaagu ka baaba'ayaa Soomaalida uguma bootin kartid xataa Farmaajo xataa Fahad Yasin xataa inta maaragtay in ciidamadan maaragtay amarkooda ay ku yimaadeen waa ka baaba'ayaan niman iska laaban doona weeye ujeed aan hadda ka horan waxaan idin sheegay dagaalka ay soo qaaday Al-Shabaab oo New Police ay la gashay dagaal siyaasad ku qotoma inuu yahay shabaabna ay yihiin niman dealer ah oo anigaas qays haddaan maanta lacag haysto oo aan million dollar bixin karo aan u diri karo meeshaan raba shabaab inay yihiin aan idin soo gudbiyay shabaab New Police meelahay kula dagaalameen dhul ugu adkaadeen oo New Police ku adkaadeen lacag waxay ka qabanayeen ugu yaraan 500 kun million lacag gaarta xataa waa la qabtay 500 dollar waa 500 kun waa la qabtay 800 kun meera lagu qabtay goobihii looga adkaaday shabaabka New Police lacagtaas ay ku qabteen dad shacab ah xataa waxay buuro ka heleen lacag gaaraysa 400 kun oo shabaab uga tagay lacagtaas ayada dhiilkay soo qaateen waaye lacagtii ay ku noolaan lahaayeen oo buuraha inay la soo koraan rameen waaye shabaab waxaana soo siiyay ragaas soo siiyay Soomaaliya xukunkii doorashada ku guuleysan waaye ku hingoobay say islahayeen Soomaali wa hor joogi doontiina ku ceeboobay ayaa lacagtan soo siiyay ujeedkuna wuxuu ahaa shabaab inta la daandaansado nimankan iyo New Police
inay ciidamada Itoobiya ay sida hadda ku soo galeen Gedo iyo Bakool ay ku soo galaan ujeedku wuxuu yahay Koonfur Galbeed gobolka la isku yiraahdo iyo Gedo oo Jubaland ka mid ah in maaragta halkaas dhig looga dhigo Itoobiyaan heshiiskan hadda koor uu horeeyay waxaa loo saxiixay in looga qabto Jubaland ninka la yiraahdo Axmed Maxamed Islaam laakiin waxa hakii oo lagu dhici waayo looga cabsaday waxay ahayd in maaragtay saxaafaddii ay qabsatay Soomaaliya in Axmed Maxamed Islaam la weerarayo Itoobiya lagu weerarayo ciidamadii Soomaaliya lagu weerarayo baraha bulshada oo dhan ruuxna annaka ruuxnay ragii baraha bulshada ka hadli jiray sidaas ogeyd maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu is yiri haddii dagaal ku qaado Jubaland waxa dhacaysa adigana maaragtay Muqdisho inaad nabad ku joogin asagaa la fiisoo cabsaday sidaas ogeyd oo dagaalkaas uga baaqsaday laakiin waraaq si saxiixneed ayay ahayd waraaqdan oo loogu talagalay in Axmed Maxamed Islaam looga qabto Kismaayo long time saxiixneen ku yimaadeen oo hore waana arki kartiin baraha bulshada in dhaxyaacaysa waraaqdan ay ku saxiixantahay lafta gareen Fahad Yaasiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Abi Axmed oo heshiiskan uu qorayo inay ciidamada African Union ee Soomaaliya joogo la yiraahdo ADMAS hadda loo bixiyo ama Soomaalida la dhigi jiray waagii hore inay xoojinayaan ciidamada Itoobiya saldhigna ay ka dhigan doonaan Gedo iyo Baye Bakool anigu xilguntada runtaadii ugu imaanaysa xaqiiqadaadii ugu imaanaysa wax weeks link waxa la yiraahdaa soo deynaya waxa la ligreynayo dhanaan ku keenaya aniga waana la isoo diraa bulshada ay isoo dirta anigu hore waxaan kugu sheegay qofkii shacaba oo ila soo wadaaga wax kasta oo sir ah haddaad tahay nin xasaanad leh haddaad tahay nin wasiira haddaad tahay nin jeneraala haddaad tahay nin sarkaala haddaad tahay darajada aad rabtid wado magaca iyo masabkaleeda aad brofesor noqo wallaahi inaan magacaaga isticmaalin wallaahi inaan weligii intaan noolay haddaan xataa isku dhacno aanan kusoo gudbinin sirtaadana sheegin aniga shacabka Soomaaliyeed wixii wax u dhibaaya haddaad isoo gudbisid annagu waa u iftiiminaya halkaana kasoo deynaya xor baan u ahaa meeshan waxaan rabaa maaragta ka sheegi karaa laakiin ma ahi nin caytama ma ahi nin aflagaad dooda ma ahi nin dad u gafa xaqiiqdan soo gudbinaya wixii dalkanaga wax u dhibay soo gudbi adiga shaqsi ahaantaada wax u dhibi maayo codkaagana ma duubayo codkaagana ma duubayo adigana wax kuu dhibi maayo aqoontaadana wax u dhibi maayo ninkaa taare ma sheegayo ilaahay baan hortiisa kaaga ballanqaadaya kumana isticmaalayo magacaagana lagama yaaba xataa fadhi ku dirana uga sheego sababtoo ah wax dantanadii oo annaka naga dhexaysa ayaad soo gudbisay dhaxalka aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed leedahayna waa dhulkanaga inaan dhulkanaga ka difaacno wixii wax u dhibaayana maanta xaqaan u leenahay Itoobiya ninka wada oo maanta dhulkiisii keenay oo aan naqaanay Itoobiyaan taariikhda Soomaaliya Itoobiya ka dhexaysa shalana lahaa wadaniyana gobolkii asagoo u dhashana maanta Itoobiyaan ku soo daayay macnaha kaarkiisii gubay waa gubta kaarkiisii wuu sii gubtay mar walba kaarkiisa isaga goob maxaa Cabdullaahi Farmaajo haddii maanta ay meel kale xataa kasoo degi lahayd Itoobiya waa qanci lahaa aniga oo galmadooga isoo geli lahayd oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu wata ma ahaan lahayn ama ay hiiraan soo geli lahayd laakiin dhulkii isaga uu u dhashay oo uu taleefan inta kula hadlo uu dhihi karo mareexaan uu ka celiya amxaara meeshaas ayaa amxaara kasoo degtay wadaniyadii naloo sheeganaya madaxweynenimadii 5 sano lagu fadhiyey waxaad ka arki kartaa halkaasna ka sawiran kartaa inuu ahaa ninkaanu nin qabiilaysta ah inuu ahaa waxaan ka sheegaynay nin ku sifoobay inuu yahay inuu maanta raba dowladda curdunka oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaas ka dumiyo marka idin leeyahay anigu nin hawiyaan oo shafka u garaacanaya baraar cad aan wajiga ku soo dhiga halkaan laakiin ninka isqarinaya calooshan uga buuxda hadda ka horaa dood waxaa wada qabtay ninkaan yahay Cabdiraxmaan Odowaa iyo ninkaan yahay Sakriye Wadani ninkii la dhihi jiray droneka lagu qaban jiray diyaaradaha droneka yunuu Faisal ahayd wuxuu yiri Cabdiraxmaan oo qabiilaysta tuu yiri anigu nin aqoonyahan waxaan intaas soo barto intaas shahaadoodan wata Cabdiraxmaan Odowaa hal jawaab u siiyey wuxuu yiri aniga qabiilku afku iga buuxaa wiir afkan kale ayaa hadda waa maqlaysaa inaan leeyahay laakiin adigu uurku kaaga buuxaa wiir nin uurka uga buuxa qabiilka hadduu madaxweyne ku noqdo aakhirka u dambeeyay asagoo kula sii galaya beeshii si aad arkaysaa dalag wariga jooj maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa la ogaaday inuu nin beeleed yahay asagoo dadku ay jecel yihiin dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ayaa lagu ogaaday waxaa u burburay shirkii dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 asagoo Gedo ku dhegan oo dhahaya wixii beeshayda anigaa mas-uulka ah war miyaada madaxweyne Soomaaliyeed ahayn war miyaada kursiga ummadda ugu sarreeya aad ku fadhin war miyaada ahayn ninkii ummadda hogaaminayay ayadoo la leeyahay la baryay
ayuu loo samareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo uga soo kaca. Wuxuu go'aansaday maalintii ka bacdi inuu beeshiisa u qabto gobolka la yiraahdo Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaam uu ka taliyay. Wuu suurtoobi weyday Axmed Maxamed Islaam nin muddo dheer ku dagaalamay meesha waaye, nin xeelada badan weeye, nin ciidan badan dhista weeye, nin maaragtay iska difaaci kara weeye ciidamadiisii la shukaansaday, wiil gaashaala dhaxa ah oo afmadow joogay oo Fahad Yaasiin oo yiri intaasoo milyan naga qaado noona afgambi Axmed Madoobe isagaa soo bandhigay wixii ay ku wada hadleen Fahad Yaasiin oo ay ku wada hadleen oo dhan oo fashiliyey wuuna dallacsiiyey Axmed Madoobe darajuu siiyey wiilkaas nin ciidamadiisa xataa la dhexgeli waayo noqday Axmed Madoobe. Sidaas awgeed maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku haminayaa weli inuu Kismaayo ama Jubbaland inta Axmed Madoobe hadda uu ka taliyo inuu maaragtay Itoobiyaan u adeegsado. Laakiin Itoobiya yesterday ay ahayd today maaha, maa shalay ay ahayd maanta maaha. Maanta Itoobiya way naga hooseysaa, way burburtay. Awood annaka Soomaaliya u sheegan karna xataa haddii awood la isku sheego annaga Soomaaliya u sheegan karna, ayagoo dhisan oo aan dagaal gelin ay soo galeen 2006 Itoobiya, ayagoo wax alla waxay gaadid wateen wata markaatiyeena laheyd oo tangiyaal wato, uraallo wato, qoryo nuuc walba qori walba u dhaca wata. Wallaahi 34 dagaalkaa naga fashilmay maahane, oo ninkii isu soo dhiibaba waa dilayna maahane. Haddaan Itoobiyaan inta markay isku kaana soo dhiibaan 34 isku soo dhiibaan aan dooma saari lahayn oo aan diri lahayn 100 isku kaana soo dhiibi lahayn. Laakiin iyagoo kuwa iska soo dhiibaan maqlaaya aan dili jirno xabada ku dhufan jirna oo isku kaana soo dhiibi waayeen. Wallaahi oo billaahi ciyaar xaafadaan aan ahay. Wallaahi kii isku kaana soo dhiibaba iyagoo arkaya xabad ku dhufanayn hortanada ku dhacay ee markii hore haddaan samayn lahayn siyaasadda naga fashilinta dagaalkaas, haddaan samayn lahayn intii isu soo dhiibtaba doon inta saarna inaan raano waddankiina ima aada Itoobiya macal baabuurta ka reeban lahay waagaas. Rag ciyaar xaafadeed ahay, rag kaarti yaqaana ciidana maan ahayn, laakiin waa lagu ilbaxa dagaalkaas. Itoobiya saasaa inta ula dagaalnay aan wax walbana ka reebanna, iyadoo dhisan oo awood leh, xamarna maalintii ka baxaysay ciidamadooda waa lugeynayeen, way isku aamini waayeen inay baabuurta fuulaan maalintii xamar ka baxaysay, ilaa iyo waxay lugeynayeen buur waa taqaanaayba intay isku jiraan iyo Muqdisho. Buur waa taqaanaa wadada buuray ku baxeen, waxay u jirtaa Muqdishan 90 km/90 km u jiraa ee meesha la beledogle beledoglena waxaa laga yaabaa inay u jirto 50-70 buur. Wallahi intaasi lugeynaya 40-30 meelahaas u jirtaa way lugeynaya intaas, way isku aamin waayeen baabuurta inay aaminaan. Hebel iyo hebel aana garab socda way wada dhinteen raggii qaarkood, Allah u naxariisto. Laakiin anagoo iyadoo saas awood lahayn wadada ku dirna, aan wadada ku kaxayna Itoobiya maanta oo Oromo xukunto. Oromo waa walaalaheen, waa niman asalkoodu markii loo abtiriyo aan dhalasho ahaan kasoo jeedno waa wada dhalanay, af Soomaaliga way yaqaanaan, way dhegaystaan social media. Laakiin Abi Axmed way qaban waayeen, wuu ordayaa deg ciidamadii Itoobiyana dakan uu wada abuuraya, waddankii Itoobiyana dakan uu wada abuuraya. Maanta Itoobiya way naga hooseysaa, maanta laysugu bootin jira maahan. Midda kale oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystaa waxay tahay inaan Itoobiya laga soo kalluumaysan karin, oo nimanka abtiyaashay ahaa ay kilinka shanaad fadhiyaan, dowladdiina ay ka mid yihiin, halkaasna ay u fadhiyaan ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana uu soo xiri doono kalluumaysiga Addis Ababa, iyadoo Abi Axmed runta loo sheegay. Secondly, ninka Abi Axmed uu wax ka dhagaysto oo wax ka dhagaysto waa nin la yaqaano hawiyaan, uu wax ka dhagaysto oo wuxuu u sheego uu fuliyo, isagana furihiisii ahayna dowladda Xasan Sheekhna waa ku aadinaynaa haddii naftu aysan naga dhicin. Kalluumaysiga bay dhaba wuu xirmayaa ee lafta garan iyo qoorqoor ujeedka loogu yarana waa la iga dhacay runtaana la ii soo sheego. Ujeedku wuxuu ahaa sidee ciidan intaas le-eg oo Al-Shabaaba uu lafta gareeno xuduudkaaga uga soo galo noogu qarisa, maadaa Al-Shabaab la shaqeeyay, intaasaa loogu yeeray ninkaale lafta gareen. Lafta gareenna hadda wuxuu yiri mar dambe ma soo galaaso, uu yiri wax la soo yiri dir.